kilo oo wuxuu ahaa minnesota qof muslim ee u hayso marka kulligeen waxaan dareensanayn jagadan markay soo banaanaatay inaan u baahnayn qof muslim ah oo aad adag inuu jagadan saytu noogu fadhiisto aadaan ugu faraxsanahay dadka inay kalsooni igu qabaan aniga ay go-aansadeenna aniga itiraan booskiisa waxaad kursigan ku guuleysanaysaa xilli maraykanka dadkuu ay aada u kala qaybsan yihiin isla markaasina muslim nacay badan u jiro xilligaas inaad guuleysato iyo waxa maskaxdaada wallaahi waxaan u malaynayaa guusheena inay ka turjumayso dadka in ay diyaar u yihiin wax cusub inay suubiyaan dadka inay diyaar u yihiin inay xusuustaan waddankaanayt inuu yahay waddan ka shaqayn jiray ama ku dadaalayay in dadka uu soo dhaweeyo waxaan u malaynayaa hadda in dareenkaasay ku jiri doono dadka ay aaminsanaan doonaan in wadajir aan dad badan ku suubin karno in walaaltinimada ay muhiim tahay in annaga oo wada socono waxyaalo badan ay noo suurtageli karaan waxaad tegaysaa golaha kongareska maraykanka waad ogtahay madaxweynaha dalka maraykanka gobolka minnesota yimid soomaalidana si kul u weeraray habeenka halkaas aad tagto madaxweynihii oo ka khudbeynaya farrintay dareyso fariin weyn dadka badanaa campaignkayga ku jiray waxay dhihi jireen inta keliya aan xiisaynayno waxa waaye dadkii uu isku dayay waddanka in uu ka joojiyay inay imaadaan oo hadda noqonaayo dadkii sharciga asiga kasoo dejin lahaa marka intaas inta keliyaan ku malaynayaa inay ku filan tahay It's an exciting night. It's been a really amazing journey. We've had really great opportunities to have a conversation across the district to really talk about what direction we wanted to take our country. And tonight, throughout, not only in my race, but throughout the country, people are choosing hope over fear and unity over division. And it's a really exciting opportunity in a time when Somalis are on the Muslim ban to be sending a Somali refugee to Congress. Minnesota is sending a clear message. And it's an exciting opportunity. Ilhan, any message for the women? Ilhan, any? Thank you. I appreciate it. waataa taawadayaaltaasi waxay ahayd ilxaan cumar oo v o a u suuragelisay inay fursad siiso ay kula hadasho kadib markii la doortay isla markaasina ay noqonayso gabadhii ugu horreysay ee muslin gabadhii ugu horreysay ee soomaaliya isla markaasina gabadhii kale ee iyaduna muslina ee ku biirta golaha kongareska ee waddanka maraykanka dabcan sidaad u jeedaan soomaali fara badan ayaa caawa halkan isugu timid iyo weliba dadka kale ee maraykanka oo dhammaantood aad ugu faraxsan inay ilhaan ka mid noqoto golaha kongareska ee waddankan maraykanka waxaan jeclahay haatan dadkii halkan isugu yimid ee soomaalida aha mid ka mid a inaan soo dhaweeyo balo isagana dareenkiisa aan wax ku weydiiyo iga warran caawa maxay uga dhigan tahay soomaalidii muslimiinta ku dhaamaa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 
booliska mareekanka nalu ku matalo hadaanay Soomaali muslim baan dambe socon maayo doona taramna dadkan ugu galay dambaan waa salaamaya dunida muslimka een waata waata ee daan taram gudkiisa dabcan uguma geli kartid ee waxa halkan ila joogaa nin isagoo dhalinyaro ah waxa badkay ugu qoran tahay waan soo codayay bal iga waraad ugu farxadda dareemayso walaahi caawil ma soo koobi kadan jeer aniga magacaygu ugu bilaabay magacaygu waa Mustafa Xamid Jibriil waxa ku suganaa magaalada Minnesota gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis soo caawil ma soo koobi caaw farxadda kaliya ma waxa umada Soomaaliya u jeedaan in caaw faraxsan tahay because waxa waxa faraxsan tahay way gabadhi kowaad oo muslim ah oo Soomaali ah dimash mesh usocotay waqti Washington marka wallahi aad baan faraxsanahay iniga fi oodan aad baan maasantay waqti qaar ganis waa taa baan maasantahay ee nin dhalinyaro isagoo halkan ila jooga oo dabcan ee rajo wanaagsan malaha isna ka qaba inuu mar un guuleysan doono ee magacaaga magacaygu Cabdullaahi wallahi aad waxaan caawis u jeedaa halkan isku soo baxay barnaamijka dhamaantii aan ku soo noqday barnaamijka fad lagu dhawaal degayo guusha walaashan ee aan Umar gaarsay noqon doonta gabadhii ugu horeysa Soomaaliyeed oo wax waaye fursan doonta wax waaye conference-ka Mareykanka ee muddo doonta waa guul u soo yeedhay Soomaaliyeed idin oo guul u soo yeedhay muslimka kuna gabadha kan waa faraxsanahay dareenka lama soo koobi karo walaashan waxa la qaybsanaynaa aad baan u mahadsantahay ee sidoo kale nin isagoo dhalinyaro ah ayaa halkan ila jooga ee walaal magacaadigana guuleed walaal maxamuud oo maasantaa marka hore fiyo ida dhana waa salaamaya marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo horta waa farriinta horta ku socota Donald Trump haye Donald Trump ma tala hadal ama kali la baahdo dadkeeda gobolka khaasatan district 5
doorashada ku faraxsanahay gabadha la doortay ku faraxsanahay aniga oo markii labaad aan doorasho ka qayb galo maxamedow aan doorasho ka qayb galo maray ka taajo 18 sano ay xogaa waa joogay oo markii labaad aan ka qayb galo markaan aadna wax igu sii dheertahay oo markii hore shaan basi loo barto donation campaign ka dadiibo oo markii hore saacadana dhiibo macnaa waxaan dareemay qof iyo hadla aniga يعني waxa leedahay kaliya ma codeynay qarashna waa u adeegsaday qof iyo hadlaya waxaan ula tagay Kate Ellison wuxuu yiri ma indhoors galay qoftan ku haboon tahay bay uu yiri saasa markay ilaahan ugu rajaynayay waxaan rajaynayaa inay waxaan rajaynayaa dad fara badan oo aad la hadli doonto iyaguna in ay sidaas oo kale noqon doonaan ajadweyne badan ayaa halkan jooga dabcan dadka caawa halkan jooga waxaa ka mid ah fanaanka caanka ee dalmayare oo isaguna ka soo koow inuu meeshan heese ka qaaday oo xafladii ilaahan loo dhigayo dabcan wuuna soo codeeyay laftiisa dalmar marka hore adigoo kusoo dhawaanay barnaamijka caawa iyo dareenkaaga iyo sida ay doorashadan kugu tahay boqolkiiba boqol caawa habeen farxad noo wada leh dhammaantayo ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto ilhaan kaliya kuma guulaysan dadka minnesota waxay u noqon doontaa cod dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto that's why uu kaliftay inaan annagoo shaqo kasoo wada baxnay soo cararno oon garab istaagno garabkeedaana taagannahay iyadana waxaan ka rajeynanaa xilka loo doortay inuu ilaahay ku asturo dadkana ay wax u qabato insha allah aad baad u mahadsan tahay dalmar sidoo kale caawa waxaa halkan aada u jooga dadka shaatiyada amaba jaakadaha ay wataan ilhaan cumar magaceedu ku qoran yahay ninkan isaguna waxa uu ka mid ahaa dadkii caawa dhannaan arkayay oo horay gadaal mar walba u soconayay magacaaga adiga oo igu bilaabaya caawa shakhsiyan adiga waxay kaaga dhigan tahay wallaahi niyo anigu waa cabdi waxaan dhahaa bartan timir ayaa lay dhahaa dagaalkan horaan ugu soo jirnay waxay aniga iga dhigan tahay waxa waaye waxaan hore u arag weeye waxaan gabar soomaali ah oo islaam ah oo laga doortay oo kongareska loo doortay weligeed ma dhicin waxay iga dhigan tahay taariikh cusub oo noo bilaabatay oo gabdhaan aniga dhalay gabdhahayga maashaaraan keenay caawa waxay iga dhigan tahay taasaa keentay inaan saddexda gabdhood meesha keeno waa taariikh cusub weyn maxaad ka rajaynaysaa ilhaan iyo dadka kale soomaaliyeed la doortay in ay qabtaan ama ay u qabtaan bulshada soomaaliyeed wallaahi dadkeenu waa dulman yihiin sanadkii 2016 waxaa la doortay Donald Trump oo ah nin dhib badan oo dhinaca immigrationka iyo waxa waaye islaamka islaam nacayb uu ku jiro waxaan aaminsannahay gabadhaan waay gabar yar waa la fiirtay laakiin wadnaheedu intaanu leegyahay way la dagaalamaysaa Donald Trump waxaan aaminsannahay Donald Trump waxa waaye inay wax badan samayn karto ayaan aaminsannahay Donald Trump islaamka ma jecla waxa waaye immigrationka ma jecla dadka badan ma jecla marka gabadhaanu intii oo dhan way tahay marka waxaan dareemaynaa waxaan aaminsanahay inay waxa waaye la dagaalami doonto Donald Trump markii ay tagto Washington waa taad baad u mahadsan tahay ninkan isaguna dhalinyarada ah oo ka mid a dadkii soo codeeyey ayaan jeclahay isna inaan dareenkiisa ila wadaago iga horra adigu maxaad dareemaysaa wallaahi shucuurteyda aad bay u kacsan tahay waxaan dareemayaa in aan guul gaarnay khaasatan guul aan gaarnay soomaali ahaan anagoo ku sugan Minnesota muddo ayaa soomaalidu halkan isku dayeen in ay ama cod dhiibtaan ama ay soo baxaan waxaa marar badan la dhihi jiray inay codeeyeen baa lagu qasbi jiray inay soomaalidu ay dadka hadda doortaan maxay kugu tahay horta in aan soo baxno oo aan codayno marar badan baa wuxuu nagu ahaa wax oo aan calashan waajib weyn naga saarneen laakiin hadda codayntii waxay noqotay wax shaqsiyan noo saameynaya annaga khaasatan haddii aan nahay dad ku nool cariga Maraykanka oo ku nool qaxootinimo ama migrant marka waxay u ahayd wallaahi wax arrin weyn oo maanta dhinaceena aan ka gaarnay in aan soo baxnay aan codkeenna muujinay in aan la hadalnay golo walbo ha ahaato golaha baarlamaanka oo Maraykanka ama dhinac walbo si aan u tusino inaan nahay dad weli oo hay codkeeda soconaya aad baad u mahadsan tahay isaguna hadda waxaa halkan jooga nin kale oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed isaga ayaan fursad siinayaa dabcan dadka codkooda ku gortamay baad ka mid tahay sidaan u jeedo oo waad soo codeysay adna haddaad ila wadaagto dareenkaaga iyo farxaddaada walaal horta magacaygu waxa weeye Jamaal Shuriig Gedgale dareenka kaliya waxa horta halkaan ay keenay waxay tahay inaan xaqiijiyo ilhaan inay tahay qofkii ugu horreeyay dumar ah Soomaali ah Muslim ah ee u carara
jago noocaas ah xaqiiqatan waxaan kala ahaa laba himilo himilada koowaad aniga ilaahay waxaan wadaagnaa in xero qaxootu ku soo koray taasi marka waxay idrinsiinaysaa inaan aniga laftigayga gaari karo riyo noocaas oo kale midda labaad waxaan ahay aabe waxaan rajaynayaa gabadheeda yartaa mustaqbalka idil inay ayadana gaari karto himilo noocaas oo kale taa inaan xaqiijiyo ayaan caawalkaan oo mid ilaahayna waxaan uga baryay inuu ilaahay ku guuleysiiyo arrintaas inuu ilaahay ku guuleysiiyo noqotona mid dadkee dalkaa u shaqeysa insha allah kasoko himilooyinka wanaagsan ee aad sheegtay maxaad ka filaysaa waxyaabaha aad isleedahay haa waxaa la doortay gabar muslima sidoo kale gabar iyo wiil kale oo muslima ayaa aqalka gobolkan loo doortay waxyaabaha aad isleedahay dadkii kale ee gobolkan joogay ma aanay qaban oo adiga iyo dadka kula fikirka kula midibka kula aragtida ay u qaban karaan maxay yes xaqiiqatan waxaan aaminsanahay ilhaan inay u diyaarsan tahay inay qaban karto waxyaalo fara badan labada arrimood aniga aadkaan u danaynaa waxay tahay islaam naceebka heerka gaarsiisan inay wax badan imagekaas maraykanka laga aaminsan inay wax badan ka bedeli karto midda labaad inay wax badan ka qaban karto shaqa abuurka aniga waxaan ahay qof bulshada ka dhex shaqeeya runtii waxaan ogahay inay jiraan arrimo fara badan oo xagga dhallinyarada shaqada ka haysta arrintaas waxaan aaminsan inay wax badan ka qaban doonto waxaan kaloo aaminsanahay in arrimaha guryaha oo runtii ayada laftigooda dhibaato kale ku jirto inay tahay inay wax ka qaban karto saddexaas arrimood dartood waxaan aaminsan ilmaha inay tahay qof kartideeda leh awooddeeda leh aqoonteeda leh una furfuran inay bulshada soomaali wax u qaban karto aad baad u mahadsan tahay daawadayaal haddana waxaa dhinacayga joogta siciido shaaciye oo ka mid a haweenka soomaaliyeed ee arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa islamarkaasina muddo ka shaqaynaya sidii haween soomaaliyeed ay u soo bixi lahaayeen waxna u noqon lahaayeen dabcan guushu ilhaan keliya ma ahan adiguna dadka guulaysada caawa ka mid tahay marka koowaad ka gabar soomaaliyeed ahaan hambal yaan ku leeyahay thank you so much kulligeen waa adii xataa ugu jirtaa waa tahay waxaad iga warantaa siciido shaaciye caawa guushan usoo hoyatay ummadda soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka minnesota iyo guud ahaan muslimiinta adiga shaqsiyan maxay kaaga dhigantahay runtii wax ma aha wax yacni farxad aan soo koobi kara ma aha waxaan ahaa dadka ugu horeeyo reer minnesota ilhaanna waqti dheer baan aqaanay ilhaan keliya maaha dad badan